بسم الله الرحمن الرحيم. وحان دونيا ان دور ريموت كهادلو وحا ايغو هريا وحا ويهيان مشاكل كتاغن باري الهي وحا كبريا انو الهي اسغو اسغو نغا قبوجو وحا كانو قبوجو كرا ما جيران ددك جوغا الف وين يا هريريدا يو بريغيدا وحان مر لبا مر صدحاد يا مر افراد با اوشيغيا ان نولول aan hayn nabad aad ku noolaan kartaa jirin arurtina iyo dadkiina sida ay ku dhimanayaan aanay ahayn si sharci ah ilaahayna in laga yaabo ay tahay waxaan idinku baaqayaa inaad ilaahay la kaashataan oo dulqaadataan haddii wax dhacaan marka wax dhacaan haddaan la dulqaadan ama ninkii dhintay markiiba laga daba tago oo leeyahay u aara waxba ka socon maayaan wixii dhintay halkooda u daaya halka haddeen ay joogaan u daaya wixii horeena waa la isugu imanaya waa loo diyaar baa lahaa waxaan idinka codsanayaa inaad dul qaataan oo dadaashaan oo dadaal nabadeed ku dadaashaan baan idinka codsanaynaa ummadda soomaaliland meel ay joogtabana waa madluub oo waxay madluub ka tahay dhibaatada halka ka dhacaysa ilaahay unaga qabooji baaqaana waa idiin soo dirayaa waana waxaa laga yaabaana dee inaynu isugu nimaadno halkaasoo dad badan isugu yimaadana waa suuragal intaa ka horeysana dee waxa weeyaan inaad iska dadaashaan odayaal iyo dhallinyarada inaad dadaashaan aad iyo aad baad u mahadsanteen ilaahayna way idiin baryaya intaas waa halka beryaha kan dambe golaha wakiilada arrimihii ka soo baxay ayaa lagu aada iyo aada loo faallaynayay ama mudaharada laga dhigayay ama laga qaylinayay ama kuwa hargeysa joogo iyaguna hargeysa ka qeynayo la hargeysa la xumeeyeyna aan maqlaayay ayaan jeclahay inaan degmada caynaba iyo gobolka salaar wixii aan ka hayo aan ka sheego caynabo maaha garanwaah geedkan garanwaagee la leeyahay waa garanwaa iyo wax shalay soo baxay ma aha caynabo taariikhdaa ka haya waxa weeyaan ingiriiskii ingiriiskii wuxuu samaysan jiray oo u lahaa maxaayatay degmooyinka ayn halkaynu ka dhanaa waxay ahayd dhisterig dhisteriyaal bay ahayd afar dhisterig bay caynaba u dhexaysay ergaabo iyo togdheer iyo buuhoodle iyo laascaanood iyadaa ku shan ahayd waxay ahayd dhisteergiyay ahaayeen niman cadaanaa fadhii jiray dhiisayaa la odhan jiray caynabana waxay ahayd sab dhisterig afarta gobol nabadda laga xidhayo caynabaa loo iman jiray geedka berdaha baa la fadhiisan jiray nin xaakina oo maxakamadeed baa fadhii jiray intaan ka garanay nin shaybe iyo nin la odhan jiray sheekh maxamed yare ayaa oo reer galbeed ahaa ayaa rag lamida ayaa fadhii jiray saldhig bilays oo sarkaal weyn haysta bay lahaan jirtay niman filfoos la odhan jiray oo dalka nabadeeya yaa saldhig ku lahaa sidaa haddeena uu militariga ciidamka ugu leeyahay saldhigga baa saldhig ku lahaa marba meesha la leeyahay ilaa iyo nugaal iyo ilaa meel kasta meesha marba rashwada ka dhacda bay u guuri jireen magaalooyinka barta koodii bay ahayd meel la jeclaa bay ahayd markay iyagu tallaabo qaadaanba iyana tallaabay qaadaysay halkaasaa ingiriiska ay arrinteedu ahayd in la ogaado weeye loo taxgeliyo weeye markii dambena arrintii maxaytay markii dowladdii soomaaliya aynu ku dhacnay ee halkaa lagu dhacayna sidaasi leeg ayay ahayd caynabo taariikh aada u fiican ayay ka soo martay dalka halganka somalilan meel kasta ha joogiyo goor kastaba ha noqdee nabad iyo colaadba waxay ka soo martay taariikh degmooyin qaaliya bay leedahay oo wadaamo goyiya oog oo kale ah
iyo wareedada u dhaxeysa xundurta oo ah Soomaaliland bartamaheeda waxay had la leedahay afarta goob ay iminka xaq la leedahay ay had la leedahay afarta maanta nabad bay kula nooshahay dhexdeeda nabad bay ku nooshahay maamulkeeda iyo odayaasheeda iyo wasaaradda deegaanka iyo wuxuuba waa wada shaqeeyaan nabadgelyadeeda iyo deegaanka la baabi'inayo iyo axay dhuxusha iyo dhulka la dagaameynayo ayaa laga shaqeeyaa heer wanaagsan baa laga gaadhay gobollada hareeraha naga xigeen nabad baanu kula noolahay waxaanu isku leenahayna waa kala guranna magaala maxay tahay dadka saraar degenina nabad iyo walaalnimo ku wada noolay wixii dhacaan waa la dhammeeya annagu waxaan u taagannahay qarannimada Soomaaliland madaxweynaha waxaan maalintu maraya u sheegnay inaanu nahay annagu qaranka Soomaaliland inaanu nahay baanu u sheegnay oo aan ka midnahay saldhigga maanta weyn ciidanka qaranka ee og degan nolol wanaagsan baa lagu wada nool yahay waanu isku tirsannahay janankuna waa og yahay magaalo qaaliya iyo dal qaaliya weeye waa dalka ugu ballaaran dalalka Soomaaliland xadka berbere marka loo eego dhowr boqol oo kilomitir baa caynabaya u dhexeeya iyo laas ciidli halahay ceelal waa xadka aanu la leenahay berbere braa waa si leeg laas cawnada waa si leeg buuhodlena waa si leeg dal la xumeeyo oo la moorarjabiyo ma aha madaxweynuhu markuu marayay qiimaheedii markuu arkay halkaa wuxuu kaga dhawaaqay waa bi biidii baanu qaadannay xaqna waanu u leenahay caynaba ma aha degmooyinkii dowladda Soomaaliland markay xornimada la soo noqotay ay bixisay ma aha waxay la qiiman tahay gobollada maanta Soomaaliland bay la qiiman tahay arrinta laisku khalda ma aha markay noqoto socoto waxay tegaysaa Hargeysa biiduna waxay tegaysaa gobollada siiduna waxay tegaysaa degmooyinka yaryar caynaba waa bi markaa haddii madaxweynaha go'aankiisii inaanu qaadanno baanu u diyaarnahay dowladdu waa dowladda yadii baarlamaanku waa kii waa dalka oo waa kuwayagii golaha guurtidu waa si la-eg mid walba garab baanu siinanaa oo garab baanu laalinanaa oo garab baanu siinanaa waa ilaalinanaa ciidanka qaranka ee halkaa jooga ee maanta farada joogana waa ilaalinanna xundhurtii baanu nahay ina la xumeeyo ma aha hadalkaa ka soo baxay golaha wakiilada xanaf badan buu waad ogtiin oo ku reebay magaalada Burco magaalada Caynaba nasiib halkaa waxaanu imo Hargeysa uga imo waxa weeyaan in aan halkaa ka hadlo reer Caynaba waxaan ka codsanayaa inuu isdejiyo aynaba waa helaysaa xaqeeda isdejiya hadalkii aad tidhaahdeen ee idinka keentay Soomaalidu waxay tidhaa dheeriga karka waxa ka keenay kulayl la yaab ma lihidin waxaydaan geyin baa laydin ogada laydin ka saaray waxaan u maleynaya isbedeli doonta arrintaas iyo isbedel ay ka iman doonaan xaqeeda helaysaa innaga waxay nala gudboon inaynu degno aynaan ku moral jabin arrintaa inaan ku dhacday halkii aynu qaran kaga jiray iyo halkii aynu walaal kaga jiray maxay tahay xukuumadeena halkii aan taagnaano oo aynu halkaa kun aynu aan shaqadeenu ha noqoto
golaha wakiilada waxaan leedahay haddii arrintaasu ay si yar idin ka dhacdeenna dib uga noqda, haddaad u badheedheenna dib uga noqda. codka madaxweynaha la qaato iyo wixii uu maalinta halkaa kaga dhawaaqay ee ummaddu ay qaatay u sacabaysay, haddii la qaadan waayo waa idinla doodanaa, anaa idinla doodaya iyo rag ila mid ayla doodayo, dee xaqayga la tuuri mayno aanu. wax weynaa de oranaya ma jiro. dee waxaa tii inamadii wakiiladeed ahaa oo maxay tii aanu dooranay ceebina ma jirto, dhibaata ma jirto, caynabina waa iska degaysaayo, waa inay degto, waa waajib. waxaanu codsanaynaa waxa weeyaan inaanu maxay tii ay arrinta iyadu noqoto arrin aan gorgorta ku jirin. intaasaan meeshaa doonayo inaan ka idhaaho madaxweynahana waxa weeyaan, dee wixii aadna tiri waanu qaadanay, waana soconayaan, halana socodsiiyo baarlamaankuna ha socodsiiyo. intaasuna halkaa weeyaan. waxa kaloo aan jeclahay inaan u baxo Soomaaliya. Soomaaliya cimrigayga waa ilaa 90. xogagaal baan ahay. raggii 60-kii ku tuuray halkaana ka mid baan ahaado walaal doonayay. maalintaa waxaa joogtay arrin la yidhaaho shata Soomaaliyeed ha laysla doono, shanta Soomaaliyeed ha laysla doono. Soomaalina waxay tidhi haddii shanta Soomaaliyeed laysla doonayo aasaynu laba isku helay, aan walaalkeen aan gacan la yeeyo inagu atagno shuruud la-aan. hamad iyo shibadaas walaalnimo ayaa meesha na geeyey, raggii ka mid ahaana waan ahaa. wixii nagaga dhacay waad ogtihiin. waxaan ku talinayaa inaad nadaysaan oo wax ku qaadataan dhibaatadii aadna soo mariseen iyo saanu idinka guulaysanay, inaad xusuusataan oo nagu xaq marisaan. waad xaq u leedihiin. waxaanu qabnaa si yar oo aan ragannimo lahayn oo liidata baad tidhaahaan Soomaalilan waxa weeyaan waa state naga mid ah, hadal waxba tari maayo, ama wanaag baynu ku wada noolaananaa, xabad baynu ku wada noolaananaa. labada markii aad doorataana diyaar baanu u nahay. dowladda in ictiraafay ee idin yidhi waa kane idin raxdana uma jeedno. waxaanan ilaahay nasiin, ilaahay wuxuu na siiyey oo kale ma jirto. dalka iyagu waa dhismay daaro dhaadheer iyo dhul dhaadheer baanu dhisanay, wadooyin baanu furanay. waddadii aan ka baryayay afweyne 12 sano ee cerigaabo iyo burco baanu dhisanay. waxay isugu keen hadhay ma jiraan. diyaar baanu idinnahay haddaad mar labaad aad ku soo noqotaan dalkan. maanta iyo maalinta maanta aanu xoog iyo difaacba badan nahay, waxaanse ku talin lahaa inaad isqancisaan oo iska dhaaftaan waxa oo Soomaalilan iyo Soomaaliya aynu noqonno saynu u nahay, xadkeennuna inoo dhexeeyo. intaasaan ku talin lahaa. budleyn waxaan odhan lahaa deris baynu nahay, wanaag badan bayna soo kala maray. markaad noo soo guurtaanna waanu idin wanaajinaa, markaan idin soo guurna waanu wanaajisaan. aad baan iyo aad baan u danaynayaa budleyn derisnimadeenna iyo walaalnimadeenna. waxaan u malaynayaa dee inaynu colaysanayaa ninka xamar ka yimi ee ka soo duula ha degdegina. Soomaalilayna nabadgeliya annana aan idin nabadgelinno. marka laydinka lifo laydisoo jiidho ee laydisoo gacana waxay ilaatay ka hadhmaysaana dee waa meesheeda. laakiin wuxuu ku hadhayaa khasaaruhu labadeenna. labadeennan
استيد بو كهر يا خسارة إنك حمر كي يموا نقطة يا شكينا يجيب شر هل كيسو كن نقطة يا سدوا نقطة هاي سقى خسارة قبا لكن لبدي إن خسارة كصوت بيني يا أنت أوحان شاء الله إن أتكون فكرتان وضيع شيء لما دا جرادة دا محيتي صلادين تا يرجع لما دا أدي أدب نقبورين يا إني أنت دنيان تانا وهالك رجع هنا وحان لا استجية دب دم بين هذا aan maasha qaban haa uu noqonina waxa ka soo baxana arka degmadiinu degmadii aan waxa weeyaan waa bi ninka bi inaan kula doodayo oranaya ma ahayna soo baxo codki madaxweynaha aan qaadano aad baad u mahadsantiin